magacii guud ee madaxweynaha dalka Soomaaliland buu wataa kasi oo gobolka awdal ugu jira ama miisaaniyadii ugu dambaysay noqoto ama wax kasta noqotee gobolka wuxuu la dagaalamay si aan loo la dagaalamin haduu gobolada qaar mid fac la dhacay oo BM la dhacay haduu gobolada qaar dhaqaalahoogii iyo wuxuugii baa adarkay si xaalada meel u roon mid jirto laakiin waa madaxweyne waqtigiisa dhamaaday oo gabagabo u yahay waxaan leeyahay waa bye bye uu soo dhawaytiisu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo Soomaaliland mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good oo maanta la hadlay telefishinka CBA ayaa ugu hore waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka waxaana uu sidoo kale u istul taagay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaad ee Soomaaliland xaaladda guud way fiican tahay alxamdulilaah dalku doorasho mujahaysay doorashadii mudane oo kooban baa ka hadhay dalku xaaladiisu dee waxay soo mareen ba maanta doorasho loo jeedaa xaalado badan oo adag oo aan sodonka sano ee Soomaaliya dhowr sodonka sano ee Soomaaliland aynaan la soo kulmin ba ina soo maray laakiin maanta doorasho loo jeheystay doorashada loo jeheystay muddada ka dhaw waa kooban tahay maanta dalku xaaladdu shuu baahan yahay Cabdullaahi ka dhigo xaaladda ciira gaabo kasoo kororhayna waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu intaa inaga qaboojo hawsha halkaa kasoo kororhay inuu ilaahay inaga qaboojo insha allahu inay halkaa ku joogsato ayaan ilaahay ka rajaynayaa xagga wanaagun baa ilaahay laga fishaa insha allahu inay halkaa ku joogsato khilaafkaas iyo hawshaasi ka bilaabatay meesha ayaan ilaahay ka rajaynayaa gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweyne Biixi uu ku tagay gobollada bariga intuu waa madaxweynihii ee dalka inuu mara oo uu gobollada soo maraana wax dhiba uma arko waayo dee madaxweynuhu waa tagi karaa gobolladiisi waa dadkiisii waa gobolladii madaxweynuhu ahaa inkastoo dalka hagardaamo badan u gaadhsiiyey intuu 7 sano uu dalka madaxweynaha ka ahaa uu xuduudihii dalku soo ururay uu yacno dhibaato aanan weligeed la arag oo aan la filanayn ay uu hormuudka yuu madaxweyne ka yahay sababtoona isagu lahaa ood arkaysid inta ummada dhimatay dalkii oo xuduudihii meesha aynu joogin maxaabiista lahayo xaaladaha dalka aad arkaysid insha allah isu wax ka rajaynaya bal intaas isu soo hadhay Soomaaliland ee xaaladu halkii taagantahay inuu doorasho qabto ummadana meesha u baneeyo si bal hambada dadka loo badbaadiyo dalkaan lahay waana tegi karaa 25 August ilaa waqtiga waninka maanta buuqday ciidamadii xaaladda taagan waninka mar hore inuu togahay waqtiga hore inuu soo eegahay laakiin dee isagiiyo kaskii weeye hadduu tegeyna dee waa waajibaad uu leeyahay xaq u ah inuu dalka soo maro waa isaga ka madaxweyne ama dalka dee meel xuna gaarsiiya ma hadaayay laakiin isaga madaxweyne isagaana ku suntan xumaanta iyo wanaagga maanta uu geystaba dalkana dee dhib mooyaa lagu xusuusan mooyaa wax wanaagoo laga xusuusanayaa meelna ma jirto gudoomiye Abibakar ayaa su'aalay ka xisbahan si uu arkaan imaatinka gobolka awdal ee waqtiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi waxaana uu si kooban u yidhi horta waa madaxweyne waqtigiisa dhamaaday oo gabagabo u yahay waxaan leeyahay waa bye bye uu soo dhawaytiisu wuxuu doonaa noqdo marka aanu ma qabo inuu mudaharaad iyo qas iyo midna lagaga jawaabo waayo waqtigiisa aba sii socdaa waa cadceed sii dhacaysa bye bye sawootigii salaantii sawootigii oo bye bye ah in la siiyo baan anugu kulitaa aan ka rajaynayaa laakiin wax buuqa iyo wax dadkuna way arkayaan dee meeshuu joogo maanta waxba uma qaban karo intuu wax qabanayayna wax kasi oo gobolka awdal ugu jira ama miisaaniyadii ugu dambaysaa noqoto ama wax kasta noqotee gobolka wuxuu la dagaalamay si aan loola dagaalamin laakiin maanta maxaa yaala maanta wax uu qabo waa bye bye in la yiraahdo bas anigu waxaan leeyahay horta dalka reer Soomaaliland waa gob meel walba waa lagu soo dhaweeyey magacii guud ee madaxweynaha dalka Soomaaliland buu wataa waxa weeyaan isagoo hadduu waajibaadkiisii iyo xilalkii ka saarnaa isagoo hadduu gabay hadduu gobollada qaar gabay hadduu gobollada qaar miisaaniyadii iyo waxba kala dagaalamay hadduu gobollada qaar mid fac la dhacay oo BM la dhacay haduu gobollada qaar dhaqaalahoogii iyo wuxuugii baa adarkay si xaalada
meel uu rool majisto laakiin dadka Soomaaliya oo dadka reer Soomaaliya ee gobtaana raawdul way kamid yihiin soo dhaweyntu waa bye bye maanta waa aad si dhacaysa nin maanta wax laga rajeynayo ma waa bye bye baan lahayn soo dhaweyntu in mudaharaad la sameeyo in lagu booqo midna ma gobolnimadu wax ku jirtaa anigu sii socdaa assalaamu calaykum bye bye in la ilaaso soo dhaweyntu soo bye bye in soo dhaweeyo soo dhaweynti saasina ay noqoto tii sabootiga ayaanu noqba safarka madaxweynuhu gobolada bariga iyo galbeedka ugu baxayo waxaa loo bixiyay safarka guusha kasbahaan inuu maxaad u aragtaa inuu yahay waa safarkii anu waxaan lahay waa safarkii maxaa salaamada waa waqtigii ugu dambeeyay soo marayay haddii wax ka dambeeyana waxaan mar aanan ahayn doorashadii lix dhexsha ka hadhay waa safarkii maxaa salaamada la sii maxaa salaamaynayay madaxweynaha wasiir deegaanka ka soo jeeda maxay ka tari karaan soo dhaweynta madaxweynaha iyadoo la arkay inuu madaxweynuhu saad sheegtay uu gobolka la dagaalamo maxay ka tari karaan wasiirada dadka raawda waa gob wax badan kurti qayb badan way soo dhaweyn doontaa waa la soo dhaweyn doonaa dad baa tegi doona waa maxaa salaama gobolada oo dhanba waa laga soo dhaweeyey laakiin waa safar salaama wasiiraduna waa shaqaale isagu shaqeeya oo ceeb male waa hadduu dad fiican oo fiican way ku jiraan nuuc walba way leeyihin wasiiradu waa bilaadankii ka midii sidaa farahaas inuu sinayn laakiin madaxweynahoogii ayaa dalka hagardaamiyo dhib badan u geystay marka kan iyagana wax lagama aqbali ugu dambeyn bulshada galbeedka maxaad u diraysaa iyo bulshada somaliland farin bulshada somaliland waxaan u dirayaa maanta xaaladda dalku ku jira waad ogtihiin cinina looga warrami maayo dalkeena iyo dadkeena ayaa muhiima magaca guud ee geedkan wada harsanayno ee somaliland baa muhiima waa geed weyn oo inagu filan haddii maamul fiican aan u helno maamul fiican baan u dooranaynaa kana aragnay kan aragnay marka waxaan leenahay horuu yidhi gacantayda fartiinanaad eersanaysaan fartiinaad dhexda ka qaniinaysaan marka waxaan leeyahay dee horuu arkay waajibkiisii buu maata mudan yahay waqtigiisii buu mudan yahay isagaa eersan doona fartiisa isagaa dhexda ka qaniini doona fartiisa toddobada sanu joogayna dee magac xumo iyo karaamo xumo ayaa buuga ugu qoran madaxweynaha sii maca salaamayn aan lahaa anugu mar walba cabdirasaaq cumar macadowliyo telefishinka cba borame